waa islaam dadni magacayga ayaa maxaad iga daawadaysaa jaamo youtube subax wanaagsan aad leeyahay maanta muqaalkeenu waa muqaal kaalay ila qaaday jawiga maalinka sabtida ee muqaalkan uu dheeraan doonaa waxyaabo badan oo kala duwan ayaa soo sameyn doonaa soo xarjeena muqaalkan ka heli doontid waa la arki doontid maalinka sabtida ee waxa qabto hadii aad wiliga dalkay subscribe sharaxa ku leeyahay subscribe leh daawasho waa marko waxa waay waxa soo bixinaynaa abdi bilaha waxaan abdi bilaha maanta mufad muqaalka ay dindaay maalo war soo hagaajinaa maalinka sabtida maanta ayaa abdi bilahan la soo kala kicinaa bismillah bismillah subax wanaagsan horta wiilow seeta xaaladaad caafimaad insha Allah iskeen dambaysaan seeta wiilka curudkay waa mufad subax wanaagsan arka fiira maanta qurux daruurta bluugeed waa la arki doonaa waa la arki karaa mujida maanta cad iyo bluug waaye laakiin mar dhow insha allah isbedelaysaan ma ahaana safad soo dadka kuleelka ka calaacala ay sidan ku noolaa daabi sidan ku nooshaa ay daawinaysid kuleelka ka calaacalays xasuusnow november ka bilaa ilaa mars wax ku sugaa waa sugtaa caayska dhiga soo marka hadda gaarada qaadayna garaashka aadayna horta gaariga waa soo hagaajiyay ma fahantay oo hambrumsa baashiis waa kasoo bedelay laakiin dhibka jira waxay tahay inuu hambrumsa iyo baasha maaragtay digsiga bareegyada qabto isku da maahan digsiga duq waaye kanna waxaa waaye maxaana wuu cusub yahay soo marka muddo ayay qaadane in isla qabsadaan waayo waxaan waa inay isku dul socdaan fahmin ee isku kor baaba-aan kadib ayay isla qabsanayaan yacni maadaama wax cusub iyo wax oo hore u socday aa rabtid inay isla qabsadaan maaragtay waqti ayay qaadanaysaa ma fahantay dhibka jirana waxaa waaye maalintii isniinta eh ani gaarigan waxaa ku dhacaya waxa laa shoor fabiyuud dadka suwiidhan dega way yaqaanaan waxaa waa mamnuuc waa fahmin oo gaarigaaga inaad kaxisid soo marka ana ma rabi inuu ku dhacdo waxaa rabaa inaan hagaajiyo maantaba maarkino hadda saacad kadib waxaa waaye waxaa ii ballansan meesha oo gaariga oo maxaan imtixaanka looga qaado soo marka hadda waxaan sameynaya gaarigan wad intaana meesha geenin ani naftirkeeni wax walba aano og aa wax iska dhuwiya qofaa waxba la soconin anigu wax walba og oo hambromsaha marka la bedelo process oo maraayo haddana waxaa iska dhigooyaa qof oo waxba baawurka aqoonin ka war astaqfurullah wallaa wax badanaa iga khaldan he wax badanaa iga khaldan soo hadda lix saac iyo afartan maxaa la dhahaa ii sheeg meesha balanta kuleya mafanta haddana lix saac iyo waxaa waaye labaatan iyo saddex daqiiqo taas macnaheedu waxay tahay toban iyo toddoba daqiiqo kadib gaari imtixaana laga qaada soo marka waxaan sameynaa xariifka meesha ka shaqeeya waa u sheegaa waxaa dhahayaa saaxiib gaariganitu haddaa kasoo bedel bahasha way cusub tahay soo waqtigeena u baahan tahay in gaariga u isla qabsadaan ma fahmino saaxiibo haddaa xariif tahay kabood mafant hambrumsle waa wuuna shaqeynaya waa ujeedaa oo maxaa laa si boqolkiiba boqol ka fiican u shaqeynayaa mafant marka ugu dambeysa markii loo barbar dhigo soo marka odobaalow ciyaalka xaafad iska dhig kabood maanta insha allah nasta gong maaragtay marka ku xigto kale imtixaanka lagu sameynayo tijaabada gaariga haddana waxaan ku arki doontid mafanti soo waay wixii waa bedel mafahmino kharashaa geliyey waa bedel adina haa imtixaankaa kuridin gaariga haddii kuwii kharash kale iyo nacnac kale hay gelin mafanti yah soo marka cabdow caadi iska dhig dadka qaarkood xariifiy waa mafanti oo wax way fahmayaan situquunka waxaan sidii yihiin kuwa qaarkoodna waxaa jarta cabsaan waay maskaxdo dhan inta waa inay inta ka baxda ay ka fikiraan maba ogol ma fahantay soo marka waa arkeena insha allah iyadana si xaalkan gudshind macnaheed maxaa mutqanaa ah waa ku soo baasay imtixaanka mafahmino soo iga tag dheh wadna kurkur iyo buuq dhan maaragtay maka ku juri karin naga tag dheh alxamdulilah ya odobaalka maaragtay imtixaanku ku soo baasay saa ya
امتحانك وقصوب باسع الحمد لله اجتك به فير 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 باش ابع قره فودن تحت جود شن فيت كنترول بسك الناس تا ودنار كنترول بسك ان ار سنه سي شغل درا شو فهم نيا اي لا عند لو كل تشت مع محان غارسينا يقول ولك يدنيو سبتمبر لو كل تشنت يا ا كنترول كل ان امر لي غرا زع فهم حل سنه يعني هل كيس انا هل مره ما فهمت سو حدا الحمد لله صاحب دنا هيك ورا عكر عاد نفهمنو بوخ وصو دماده وحيابا مارك دكار وحجر موقتي يوتيوب كود مركا داونيست كاوالايو وحانا وتا سانا يلا سانا كدعا قرا مايا ددكا دلينرا اكو داونيست موقتي انا ابودين وحيابا اديغا مانتا اي ستيت اما نمعدا ادي مانتا اي ستيت انن هلي كرين سومان سو مارك اسكو داي اديغا صاحب وحيابا برايفت كاكو برايفت اكو هذا اوكي ددكا كو داونايو هكوالين هكوالين وح إن أودين حوصل بندقين وايو ما عنده قفك هنا عندها ماركنو إن لهذا أكزني ستيد ما عنده تك مفانتي حسمينا واحدة قرية قلا هنا سوء ديك توا ما تمفتر كذا قصب مفانتي سو قرية قلا وحيابها إجدا مع ماركنو نوت كسو قرنا وحيابي أروح كسو ردي لها سو خادنا كدي بنو إلا سوء ديك سا وكوشة ما أنت سبتي جمالنا توا حسمينا أي إلا سمينا ugu dambeyn saani ugu soo baxay saaxiibisada asmiye waxa rajaynaynaa inaad ka heli doontid sawaay saladka marka abisada dhameeyay kadib aad gadaal ugu daray ustigan waxa la dhaafay fed ust ee nyaanya ku daray salad yaani wax caadi iska normal ma fahmin waay oo ana samee mukta qof professional oo biis mahalla boogare moosan samee mukta of biis oo lagu biis shaqadeysa ta moosan ana samee waya maayalka xabad iska soo barka sawaay alaabtaana shablaas ka dhiga kadibna waxa isku diyaarinaa ina banaanka aad ma fahanto waayo wali kuleel xun aan banaanka ka dhacayo soo marka waxa isleeyaa kuleelka ka gambo iyo traffic dadka badan ay rabaan inay aadaan xeebta soo marka iska suug to hada alaabtii dhan waa soo qaatay salaada duurka iska soo bixiy cabaar waa soo hirgalay biyahana halaab qorax jirta ma fahanto qorax xun aan dhucuso biyaha halaab saaxib shalay daraad kuleelka zaaid sudun gaar ma fahanto soo marka biyaha halaabo nafaqo darayadu ku dhicin dadka qaar oo ogaay qasata din la hay faad xirsimaarte bi dhal ma aba saaxibno war biya abniyo ma aragte bismillaah kulele se utaa inta amar basug aadinyo kamerada madaw eeg dhigta marka dhinac qoraxda ka marine gudaha neefta kugu dhiga sabra dadka dhan waa buuxaan saaxmad kulel ya ina wax dubto ma ba kugu soo dhacay meesha wax gada he iska baxle ku qabnaas ma fahmino soo marka alxamdulillaah waa kasoo adeegtay aad bixiga gaariga saarna gaariga meeshaan aad dhigti fiiri meeshaan waxa uu dhig wax kale ma ahan geedkan oo ku yaal ma fahantay soo gaariga qabow asoo ah ayaa imaanaysa ma fahmino sidaas waa meesha uu dhigti mee wax kale mu dhigan dugaagana xagga aswaay 22 garaad oo mujuda laakiin 22 kana waxay u dhigataa 34 amal ma fahantay bismillaahir rahmaanir rahiim soo hada guriga tagaa waxa isku soo diyaarinaa dabaasha ma fahanto waayo hada baxo traffic badan aa jiro ee dadkana ogtahay maadaama imaanta kulush dad badan araba inay dabaasha soo markay dadka magaalka ka soo baxaan adii fiidki 12 ka maqribna wixii ka dambeeyay ma aragtay camal ah saaxib juk soo dhaama fatay
سو مركا وكاسا جويغا حدا ايو كل دغي صاحب حدا ايا بحايا سو دوالانايا واركنا ماشي حدي ادد بدن اي جوغان اما ددك ديا كلا تگين سيده هاتبا وا دوالانينا ادي وخي كدعايو ها كدعو ابتا دايما مجدا سي ودغنتاي تطن جوزو مجدا ماشي تطن جوغان حاجة جوزا جوكتو حاجة دونا تاجن حاجة كل دونا صعتو حاجة أصلا ده فاست كويس نفهمه بكبشالو سو مرجع إنه حسمينا حاجة اسمار كاس عن كاس أكو دوالنا جيبك سانو دقيقة برادا جيبك سانو دقيقة سعد جيري حاجة دونا تاجن بعدين يرى أسكي ده يا رسو سو عنا حسمينا متخانة خيبتان هوسي معركتي أكو صوت دوالنا أنا كو طالانيو بدأ إمانة شاح يتحول لوضع متكود موجودة سكسو عني سكسو عني هي وقد ما أنا حافظتي ذا إمانة صاحبتي ذا جعلها وحرجينا ومغالا كينا مانتنا كيشي وقد أركت مالك سبتي ذا وحيابها السمايو سيدا يمكن لدونيشين يسودوا جيبكو يهي وهذا وصوده باش حافظتي ذا إمانة وحرجينا ومغالا كينا كيشي هدي هذي ولكنا لكي سبسكرايب هذا الصارين كلها سبسكرايب ليه مغالا كان مغالا من السبسكرايب كدون حد الله سيداسيو نو تقلو لو كنت